السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تو عنا ونعكس صاحبي الملك سعود جوكتان يسول بان دوم غلسان حد كسور باتان برامج كفلغات السياسة دو حل يدان وكل يسيطة وصاد وقن نقستان وربان تستي قد وبدا عن ذو كوكسو قد من دون تضبات كان هدي ورب قدر وحاقب كان وقنا يمدعوناه جمهورية الفضل على الكسومالية مدني محمد عبد الله محمد فرماجة وتضبات كيغيب قلي مناسبة على مسار كمدعوناها أما رسول الزراعة وضاك إيتوبي أبي أحمد يد برامج كل يسيطون تاني ويارمو دورا وكلاه اللي وعقلت مغلد دون تان سنة قرود الشناد دولة قولات كير شبه اللي حل قيد دي بدل لوتاك وكسو ورقاتو لوغد بال دقيقة يبو كمي دا دل كانوات دقي سد دون تان وفلقية السياسة دي يعني كوسو قد بندونا ساحب بيار وات كردو قي سد دون تان وعقلت مغلد دون تان رجوز الروبلي وضبات كان قاري برا ويس المركة انك هلا رنت اللاس عانوت حالة اللاس عانوت ووليد تاقلنا وات كردو قي سد دون تان برا مش كنا فلقية السياسة دا وانا دن كوسو قد بندونا وحقلت مغلد دون تان تليح عيدن كبليس كسومالي دو كجبابي warka soo yeeray mid ka mid ah xilbanaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaasi oo ahaa in laba dhalinyaro oo ka soo jeeda afgooye afduubahan loo heesto halbeega ama falanqaynta siyaasadda ay inaan kugu soo gudbinno saaxiibeyo oo ku dhigaysan doontaan qodobadan kale waxa qayb ka noqonaya waa dhigaysan doontaan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle oo dadwaadkan shaacisay kiisas cusub oo ah COVID 19 wasiirka wasaaradda si uu sheegay deegaan hor leh uu ka dilaa cudurkaasi ee barnaamij ku dhigaysan doontaan oo aan kugu soo gudbin doona qodobadaasi oo kuwa kale ayaa dhageysan doontaan aniga guuxa ayaa barnaamijka soo saaray alaaba halkan idin kala socodsiiye waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya aynu ku bilaabayna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Cali Masarka ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed halkaas waxa uu ka jeediyay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabareysay waxa dhinaca kale ra'iisul wasaaraha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ku weelinayay safarkan xubnaha ka tirsan madaxtooyada oo uu ku jiro wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan halkaas waxa uu ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabaneysa isagoona sheegay inay muhiim tahay ka shaqeynta xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya xaalinaha kale inta uu ku sugnaa gudaha waddankaas Itoobiya uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ka qayb gashay Cali Masarka ra'iisul wasaaraha cusub ee waddankaas Itoobiya Abiy Axmed horena ra'iisul wasaaraha waddankaasi uga ahaa isla markaana xilka hayay dhinaca kale hadii aanu eegnana ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mar dhowr ayaan eeg doonaa laas aanood markan hadii aynu eegno dad Soomaaliyeed oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa barakicin lagu sameeyay iyagoona halkaasi laga soo tarxiliyo ugu yaraan ilaa iyo boqolaal kun oo qof isla markaana gaaray deegaano dhowr oo ka tirsan maamulada Puntland iyo Kilmudug waxaa halkaasi siyaabooyin kala duwan uga hadlay oo arrinka ku aadan soo musaafiriinta iyo sidoo kale dadkaasi hantidooda iyo caruurtooda qaarkood lala soo haray madax kala duwan oo ka tirsan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo kale oo iyagu ay ka mid yihiin hay'adaha caalamka waxaanu ka hormarinaynaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo arrinkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay isla markaana aysan macquul lahayn in dad Soomaaliyeed oo dhulkooda degan in la soo musaafuriyo isla markaana lagu tilmaamo inay ka shaqeynayaan falal amni darro sida uu sheegay waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto fursadan maanta in dad Soomaaliyeed laga soo celiyo laascaanood dad Soomaaliyeed dal Soomaaliyeed joogay ma dhihi kari waa tarxiil iyagana ay u macnaysteen tarxiil inuu yahay waa ceeb waa mustaqbal xumo waa sharaf xumo in dad ganacsata ah howlo ku haysto ku nool laascaanood maanta la yiraahdo ka guura koonfura ka timaadeen waa ayaan darro laakiin taariikh ayaa qormayso waxaan rajaynayaa shacabka ku nool laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan tusaan wadajirka soomaalinimada ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay dalkan waa inaga badan yahay dalkan magaca soomaali ayaa lagu leeyahay cid soomaali soomaali kale ka xigta ma jirto insha allah ceebtaasina iska dhaqdiin ayaan rajaynayaa reer laascaanood dhinaca kale waxaa ka mid ah dadkii ka hadlay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamulka koonfur galbeed iyo sidoo kale shacuubta kala duwan ee ku kala nool dowlad goboleedyada dalka waxaana ay ku tilmaamay arrinkaasi arrin aan marnaba la aqbali karin soomaalilandna ay qayb ka tahay soomaaliya sayeshe ay iyadu ula dhaqantay dadkaasi soomaaliyeed dad jooga wadamo kale oo shisheeye waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicaziis xasan maxamed lafdi gareen oo sheegay in arrinkaasi uu aada uga xun yahay isla markaana aysan macquul lahayn dad soomaaliyeed dhulkooda laga soo barakiciyo haddii ay doonayaan in ay halkaasi ka soo musaafuriyaan ay ahayd
in caruurtooda iyo hantiyadooda lagu soo daro ana uu dalbaday in jawaab laga bixiyo arrinkaasi lagu sameeyay dadkaasi ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya gaar ahaan maamulka koonfur galbeed iyo shabeelle qaybo ka tirsan hadii aad u aragtaan inaad deegaanadiina aysan joogaynin ama aysan ku noolaan karin si xornimo leh oo bini aadannimo leh ayagii ilmahooda yaan la kala rarin ayagii xoolahooda yaan la kala rarin nin saaka gurigiisa ka soo tegay asagoon ilmaha ku noqonin yaan la raafin oon baabuur la saarin inta waqti la siiyo shalayba ayagaa yimide ha la yidhaaha walaalayaalow naga noqda ha la yidhaaha laakiin si dhaqanka bini aadanka ka baxsan yaan lagu suubinin yaan leeyahay yaan soo jeedinayaa waxaana sugaynaa haddii ay bini aadannimo jirto maamulka Soomaalilan iyo maamulka Laascaanaba inay jawaab degdeg ah naga siiyaan dadkaas qaabkay u rareen qaladka ka jiro iyo xoolahoodii meel uu ku dambeeyey iyo xuquuqdii iyo aasaasiga ahaa ay ku lahaayeen deegaanadaas inay helaan ilaa iyo hadda waxaan maqlaynaa inay ficiladii guraacnaa ay socdaan oo dadkii hooyo iyo cunugeeda la kala raafaayo uysan weli joogsanin oo dareenka dadka Soomaaliyeed iyo dareenka ummadda dhan ay soo jeediyeen aan hal marna aanan wax isbeddela aanan lagu samayn waa arrin aad looga xumaado waxaan codsanaynaa marka maamulka Soomaalilan inay jawaab degdeg ah ka bixiyaan dadkaas muwaadiniinta ahna haddii la soo raraayo ayagii hantidooda aan la kala rarin ayagii ilmahoodana aan la kala rarin si xornimadii ay shalay ku tageen maanta ay ku soo noqdaan yaan codsanaynaa intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa maamulka Puntland oo runtii dareen bini aadannimo suubiyey oo maamul iyo dowladba shacab iyo dowladba uga mahad celinaynaa sida ay ugu gurmadeen dadkaas walaalahooda ah muwaadiniinta ahoo oo la dhibaateeyey sida ay ugu gurmadeen oy u soo dhaweeyeen oy u dejiyeen ayagana waa uga mahad celinaynaa ugu horreeya madaxweynaha ilaa iyo maamulkiisii shacabkiisaba aada iyo aada ugu mahadsan yihiin taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxa uu ka jawaabay arrin ku aadan in afduub ahaan loo haysto laba ruux oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ay kasoo qabteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose xildhibaan Afgooye oo isagana ka tirsan xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan degmada ayaa sheegay in laba ruux oo dhalinyaro ah afduub ahaan xarunta CID-da loogu haysto arrintaas waxaa ka jawaabay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed jeneraal Cabdifataax waxaana uu sheegay in arrinkaasi uu yahay mid been abuura islamarkaana xildhibaanku uusan hadalkiisa isqabanin waxaana dhinaca kale uu fariin u diray xildhibaanada ku jira baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya xildhibaanka sida oo eedeymihiisu ay ka mid ahaayeen uu soo jeeday wuxuu sheegay in muwaadiniintaasu ay afduuban yihiin ayna afduubteen taliska booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan waxaana isqabanayn oo wax laga xumaado ah laba muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh dalkooda jooga ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin qof kasta oo la tuhmo inay baaraan markii ay la soo wareegeen soo qabteen waxay keeneen xarunta baarista dembiyada CID sida uu qiraya xildhibaanka waxaanse ka xunnahay markii uu yimid xarunta baarista dembiyada uu ku hubsaday in gacanta booliiska ay ku jiraan inuu ku sheegay inay afduuban yihiin ismana qabato xarunta baarista dembiyada ayay joogaan oo lagu hayaa iyo afduuban yihiin isma qabato annaga oo ixtiraamayna naguna weyn xafidaada iyo ixtiraamka golaha shacabka Soomaaliyeed ee sharci dejinta dalka kuwii hore kuwii dambe ilaa iyo dowladihii soo dhaafnay xildhibaan kastoo yimaada xarunta baarista dembiyada wuxuu leeyahay ixtiraam sharaf laakiin muwaadinka Soomaaliyeed hadduu eedaysanan yahay ee xarunta baarista dembiyada uu joogo wuxuu xaq u leeyahay inuu helo wuxuu cuno wuxuu cabo qabees helo wixii muwaadinka Soomaaliyeed nool uu u baahan yahay xaq u leeyahay waxaana bixiya dowladda Soomaaliyeed waxaana ugu mas-uula ciidanka booliiska Soomaaliyeed muwaadiniintaas eedaysanayaasha ah taliska booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey galkooda sida hortiina hadda ka muuqata ama aaba arki kartaan galkaas ribootkiisa waxaa xaq u leh in loo gudbiyo maxkamadda ku shaqada leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxna xukumaan waxna
يعني مسيد أيام بلا أمر وحواح سيد دايا دم بينا كوشاقة حبسنا أوجد بيا محكمة دا كوشاقة ظلي وحانك عنا هاي حلبان كينا أنا قو احترامني سود ويني قيبت باريس دم بيا سركالة حكومة تليا عيدن كبوليسك سومالا سقوينك وبوليسك أوقبتا يا كبضا بوليسك وحوليه واجب هذي كلا دوان شخصي كستواجبك وحق وليه أيوه قبصدا تليا بوليسك سومالي دو حلقا يابا هنا الرباط ورسو بحيات نغطاقو قلب كينا واربحين لوقي لكن تليا بوليسك سومالي شخصي اللي حرق وحق وليه وحو اقيا شخصي اس ان لبارا أفرتني سديت سعني بوليسك حق وليه موادين كستو سوماليات انو اوييرو حرونتو باريس دنبيد اوييرو لول بارو هدي دنبيل لقو ايانا محكمة اي سيد ديسو هدي دنبيل لقو هيلانا عدالة دا محكمة اي وافج استاليسك بوليس سوماليات واح محكمة او محكمة عدالة دا ايا حكم تا كنا شغل لكيس كاس استاليسك بوليسك سوماليات حكم نكمجار وقوان نكمجار تدبات كان وحا ديغانة دولود قبلات كان الشبع اللي لو قد بال ديغي سند قردي كسو وريغتي حلقي ديدباد اللو تاغي وانا سند قردي شناد يضونا اي كاقيب قلين حبنو كلا دوبان وكا ترسان دولود فضر على كسوماليا يوسيدو كلي ميدكا مامل كير شبع اللي وغور ريو مدحوينها دولود قبلات كان على عبدالله حسين علي قود لابي عاسيدو كلا قيب كاهاكو حيغي ندا بارلمان كا يوسيدو كلا مدحوين كحيان كا دولود قبلات كان الشبع اللي وزيرو كترسان حكومة دا فدرالكا اه سوماليا لبدا قوله دولود قبالهد كان الشبال هالكاسو حاقود باد دار كجيدي وليبا دين عيو بادان تابان يسيو حنباليو يوسيدو كاله دير قلن بيسوكو جرسي دعوينها دولود قبالهد كان على عبدالله حسين على قود لابيه وغورين سوها دا الخاضي ان الشبال لها اي تايميد لبدا ليه يهي وحانا اوتل مامي ان قبي اهان باي حالين دونان خلافات كيرير اجراء وليبا مامل كوديسا حقيقة لي وحدار كيسا ان قلوب تهمد دا يكوين تهي وعلى كل شباب لا كبا بنايو وانا امي هتقلينا يا روح حسن وحان لقى قوان هدي الى ايران اللي كان نقضه مددا ان مسؤولية دان هينو امدا لقانو عدالت فرنو سسنانا والامدو قوة دان عضو الله نرى اللي كي يهي انا كوهو قامنا ان لقى قوان هدي الى ايران اللي كان نقضه فتو سنبالي دو عيترا دي بيقول نقضه ونهدك تواكت المان شان سنة دولة دارو جرتا إن العدالة توقف دوننا وها عضينا يو كل سنة لبو دورتي كل أقل كسنة لبو دورتي كل كان جمل هدي إلى إيران لكان نغضو كل شعب كان وحان لها هاي مسؤولين تهمي أو كهايو أما عيد هذا خفر إذا هنغطو أما عيد كروها بوجر هنغطي والليلين عدالة فلا وحي إلهي دين قرآن هليسين وحن سب الله قادينا سسنانا او دهفورا او عدالة إن أتكو ترتبي دوتين هدي إلى إيران لك الموضوع رد وحي اللي دبو وحبادنا معركتا يكوها بونت إن الإسلاس لو وداغو وحن سربا قضب لك هدلي إن أنسيد كوها بون وغهرلو قضب كتمشد جرتو ديار وحنونا هدانا مسؤولين تهي الشباب له عد كسته واحتمان عيسو إنا كلفا ديسانو وحي تميسانا عن كغن عنو ويليبا وحي كوغن عيسو أو معقولة إنا كوغن عنو ديار وحنونا أيانونا تاسم وغادة لكن تبشادو يوين نغن نغن تبشان قبا إي إمامي تتكور إماما تاسو حالا لميه تبشادو وحالو داوي كرأين ليسو يمادي أنا يسيني مادو أن هذا إنه واحد كاستيل لوجود هو بينه وجود هو إن عدد تبشق التدريب على كله. هذه على ذم هاد سنتين. إذا لورك هي الشبل أنت إنه كبح الناس أحبه الوزير ده عفمات كدولة قبلة كان الشبل لا يعيش على سيكيز عصب وعذر ككوفيد سجال يتمان جرهنا ده كان هذا كترسن قبل كاسي هيران أي شكتي هنا يقصو كرين عذر كان إسلام ركان ده كان عصب وهرله أي وكفى في ويلي بدد فرب بدن قبى لجاه لي أنا قلت المامين خاطير يسدوا كل الدوين به أي قدر الديجان لقوم كعو فير فير أو كتر سنس لقوم الكهيران وجهي سامة هيركيس السدحات أي سحوا قلوا صعدة لما أمبا هو كصعدة وضن كلام بو كصعدة أما عالم ك لكن هدي عن مانت عن وربحني إذا كسي يهير شبه له
aad iyo aad buu ugu faafahayaa. Waxa ugu daran oo maanta muhiimaddeenu ay tahay degmada Farlibaax oo sida aad maqasheen uu ku faafay, cudurka uu ku faafay, dad badanna ay u dhinteen dartiisa, dad badanna ay la xanuunsan yihiin, ayaa macnaha aan rabnaa maanta inaan warbixinteeda aan dadweynaha aan siino si looga taxadiro. Waxaa jirta degmadaas Farlibaax in ay ku taallo xuduud oo laga soo galo gobolka Hiiraan. Marka waxaan u malaynaynaa inuu cudurkan uga soo faafay dhanka xuduudka oo deegaanka Soomaalida inuu ka soo faafay Itoobiya ayaan u malaynaynaa. Sidaas oo kale keligeed ma aha, laakiin meelaha laga soo galo dhan oo xuduudkaas aad iyo aad baa looga sheeganhayaa xanuunkaas inuu faraba aan ku hayo. Xanuunkan markii uu imaaday oo Farlibaax ay ka soo yeertay, qayladhaantu ay ka soo yeertay iyo xanuunka, lana arkay dad 11 qof ah oo calaamadihii ay ka muuqdaan oo u dhintay iyo dad badan oo la xanuunsan markii la arkay, ayaa waxay wasaaradda iyo maamulkuba waxay fidiyeen gurmad loo aadahaya halkaas. Waxaan qabanqaabinay dhakhaatiir ka kooban kuwa testiga sameeya iyo kuwa talaalka iyo dhakhaatiirta cudurrada guud ayaan xaggaa u dirnay, oo laba tiim ah ayaan u dirnay. Hawshaas gurmadkeeda wasaaradda waxaa kala qayb qaatay dad matalaad ku leh deegaanka Baladweyne iyo Farlibaax. Waxaa marka la soo helay oo test laga qaaday 14 qof ayaa laga qaaday. 14-kaas qof saddex ayaa positive noqotay oo mid loo gudbiyey Muqdisho loo gudbiyey si loo helo. Waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay in la iska kaashado dadka ganacsatada ah, dadka siyaasiyiinta ah oo ku matala Hirshabeelle hadday federaal tahay iyo hadday state tahayba, iyo jaaliidaha gudaha iyo dibaddaba in la iskaashado. Maanta waxay u baahan tahay, maadaama loo baahan yahay in la iskaashado loo baahan yahay, waxaan aad iyo aad ugu sii adkaynayaa hay-adaha deeq-bixiyaasha in ay ku dadaalaan ka hortaga qayb inay ka qaataan. Horeyna waa uga qaateen, haddana way ka qaadanhayaan. Waa ugu mahadnaqaynaa ayaga laftooda haddii aan la idmo. Jubbaland, markana haddii aanu eegno madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa kulan waxa uu la qaatay beesha caalamka wafdi ka socday oo uu hogaaminayo xogeeyaha wakiilka gaarka ee qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan, iyo sidoo kale safiirka midowga Afrika u fadhiya ee Soomaaliya. Waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoona kulanka kadib warbaahinta uu la hadlay uu soo hadal qaaday inay muhiim tahay in beesha caalamku ay Ra'iisul Maxamed Xuseen Roble kala shaqeyso arrimaha doorashooyinka dalka oo xilligan heer gabagabaa maraya, gaar ahaana doorashooyinka aqalka sare kaliyana laba maamul oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ay ku harsan yihiin inay soo dhammaystiraan kuraasta, kuwaasi oo kale ah Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. UN Ambassador saaxiibka Madeira, Norway safiiradda cusub ee EU-da, Sweden, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kulankan isaga soo qayb galo. In fact wuxuu ahaa kulan aad u muhiim ahaa, waxaana priority 1-2-3 ahaa electionka iyo wadankani suu election uga dhici lahaa, xaaladda kala guurkee lagu jirana looga faa'iideysan lahaa in sida ugu nabadda roon looga qabto arrintaas. Waxaan aad u soo dhoweynayaa anoo kelmaddayda ku darsanaya, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay hesho doorasho hufan, isbeddel siyaasadeed, iyo historigii ama taariikhdii horey u soo jiraysay inay sideeda usii socoto. Waa nagu dhibaato maanta annagoo taagan almost dowladda taarabkeeda ay hal sano ku dartay inaa haddana caqabado iyo mushkiladood joogta ay maalinba hor imanayaan, iyadoo kuwii hore dab u laanahay. Waxaa aad iyadana caqabad kale maanta oo noqotay arrinta kasoo korodhay Galmudug ee Ahlusunna iyo maamulka Galmudug, taasina aanu aragnay inay caqabad kale tahay. Soo to Galmudug waa state
شرعيات دي سنة شرعيات كل سنة لدورتي لسان هجامي تيسيس كالة وحكستو عقواده مانتا لوك إيا ما نقونيس حل قيب كما نقونيس فارتا قيل بدو إن حل كيدا لقاره وهشي سياسة لقاره لانا تشوتشيه عن كوالالك إيو عقواده كو إيمان كالايا سيستم كالدولة دي ميجا وحارة جيني ماهينا دمائنا سنتا عقل كساري سيدي الله بالله بلها دورشة كالا لكن درين كي ويهي إنه دايو رجل وزارة شقابة أولوية تعالو شاقين آيهاي قوليه منوغا ووضا تشيه قران كنا وشاقايا ومر البشرير كيسي وشوكتان لغضو فارين تهانو قد بيين آيهاي إنه دورشة مهم تهاي لكن دورشة وحيالها كو حيالان اي مهم كانا إن حالاقا قالو مركان بنتو لانان إيه دونا ساحب يالي يو شقاقوين مركاسي كرد عاي ديگان كاترسان ديگانا دا دولد قبلايد كاسي بنتو لان وحانا اسكود دي إنه حاليان qodiyasha dhaqanka ee beelaha halkaasii ku dagaalamay ee kasoo kala jeeda gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buur Saalax ayuu ahaa halka shaqo ay ahayd halka shaqo ay ka dhacday waxaana ugu dambeyn dhexgalay ciidamada booliska waxaana taliyaha ciidamada daraawishta qaybta lixdanaad ee dowlad goboleedkaasi Puntland qaybta Galmudug ama qaybta ee gobolka Mudug uu sheegay in ay xaliyeen arrinkaasi maadaama ay isku dagaalayeen dadka halkaas ku dagaalamay baraakado asay sheekh qarkood la duugay halka kuwa kalena uu sheegay in maalmaha soo aadan ay duugi doonaan waxaana u fariin u diray dadka ku dhaqan magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug kuwaas oo ku sheegay in ay iyagu mararka qarkood ururka isku qabsadaan ay ciidamo soo urursadaan asay sheekh taasi aysan marnaba macquul ahayn uu sheegay taliyuhu waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in ay muhiim tahay in wax walba ay khilaafaadka sababi kara gaar ahaan dhulalka lagu xaliyo sharciga waajibaadka ka saaran amniga gobolkan haday tahay mid ka baxsan gobolka iyo haday tahay gobolka gudhiisaba waxaan rabnaa in halkan si gaar ah uga digno degmada Galkacyo waxa jira muddo hadii laga shaqeynayo amniga magaalada Galkacyo wali inaysan dadka gobolka Mudug gaar ahaan degmada Galkacyo aysan ka waan toobin isku qabsashada dhulka in dhulka la isku qabsado ceeb ma aha لكن دولة باجرتا شرع باجرة كده خلافات باجرة لبدي قف أو لول إسكو قبصتها إن يسي نبيت جليها أو تجان ميلها شرعية أو كلا سارو لكن هدي أي إذا ما إسكو سو أو رصدان أو لبدا عن النيو البعيد اللي نتوك هنا بوس كاس أو لول إسكو حب ده يمجال لحظة دي هاد لبدا عن إن إذا ما ده أكيد نبى وحي فرحة بحيل أمني قبل كا een la iska mana yeelayo haddii ka dib waa uga digeyna een ciidanka meesha la geeyana een ciidamada daraawishta iyo kuwa booliska oo iskaashanaya anagu ku caawineyna oo xoojineyna taliska qaybta booliska een waxaan ku qaban doonaa gacan bir ah si gaar ahna labada dadka boosaska isku qabsada een ayagaana laga qaadi doonaa talaabo sharci ah ciidamadaas ay keenaan qoryahooda waxay noqon doonaan waras cid laga tashanayaana ma leh cid laga yeelaya amniga gobolka in gobolka Mudug wax loo dhimaana ma jiro maanta waxaa jooga ciidamo waydan isku halayn karin inaad dabada la gashaan hal mid baad ciidankan isaga halayn karaan waa in amnigiinu sugaan wey waa ciidan daraawisha shalay sida qabiil qabiilka loo ahaa looma ahan waxay u taagan yihiin in amnigiinu sugaan ha isku dayina inaad amniga khalkhal gelisaan isla wararka Puntland aan ku guday jirnaa maxkamadda dambiyada culus ee dowlad goboleedkaasi ayaa soo saartay amar ah in markaasi xukunno ay ku riday 8 ruux oo lagu eedeeyay inay dilal ka geysteen qayb ka tirsan dowlad goboleedkaasi hore ay raxfaan uga qaateen maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaana ay sidaasi oo kale maalmo kadib maxkamadda raxfaanka ay soo saartay iyo dambiyada culus ee dowlad goboleedkaasi in xukun markaasi dil ah ama toogasho lagu riday 8 eedaysane maxamuud cabdi oo markaasi ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culays ee dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa maxkamadda warbaahinta u akhriyay xukunka lagu riday 8 eedaysane
رفعان لياش حكمان ياش كلاه كو حسن إساق محمد مع إناء شو عبد معلم سجاري لا تنشرة كودا شاي بيدو دغن قال كايو لبا أحمد علي هلولة كم عدد استكين إنا حبيوش معلم محمد صدنا شنشرة كودا شاي حمر دغن قال كايو صدح صديق فارح نور مودي كما يعدر صديق قال إنا حكيم حسين محمود لحي لواتن شرا كرد الشيح حمر ديغن قال كعيو أفر محمد شرف لم محمود علسو كما يعدر آمحي إنا حبيب حسن سداد لواتن جرا كرد الشيح داني مقدش ديغن قال كعيو شان محمد عبد الله حسين عبدي أو كما يعدر شبا إنا فاضم الشريف أحمد سداد إلى تنجرة كرد الشجوهر ديغان قال كعيو لح عبد القادر عبد الله حسن محمد وكم قعدر مرق إنا حاوان محمد حايد لحي لبا تنجرة كرد الشي حمر ديغان قال كعيو تضبو ليبان عيسى وهلية ليبان مدح كرية كم قعدر ليبان مدح كرية إنا عربة عيسى لحي لبا تنجرة كرد الشي حمر ديغان قال كعيو سداد نور حسين عبد القادر عثمان او كم قعدر من نور صدح الى تنجره انا حليمه عبد علي كرد الشيء مركا دغن قال كعيو سيدات درادت محكمة سراء رفعان كعيدمان قلب كسدية دنبيض على دولة بنت الام وعيكو حكمتي دمان دلت وغشاء وبالله توفيق قبيل دم برامشك فلانقينتا سياسة دائيا نسلسو كان سحبية القدان انتا سيجعلنا نكوحكيو aniga oo murgo xasoo saaray halkana dad kale socodsiinay inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana toddobaadka soo aadan waxaan idin kaga tagay saaxiibyaal isma dhaafay.